dalka koonfur afrika oo ay toddobaadyadan ka dhaceen weeraro lagu beegsanayay Soomaalida halkaas ku nool ayaa wali waxa muuqata in weeraradu ay sii socdaan dhacdadii ugu dambeeyay ayaa ahayd kadib markii muwaadin Soomaaliyeed lagu dilay Baangad xilli uu difaacanayay goobtiisa ganacsi marxuumka Soomaaliyeed ee la dilay ayaa Allah u naxariistay waxa lagu aasay magaalada Boost Elizabeth waxana warbixinta noo soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Ibraahim Madka وحقبورها إسلام كيه ملابا ويدوليت كمقالة بورت إلسابيد لغو آسي مرحوم عبد الرشيد أحمد وكوحو عريسان كونفر أفريكان أي بانقضو لدعين حيلي أي بوبن ينتوكان كيسا مرحوم كانو اسكو دايييي إنو بدباديو هانتي ديسا سيدو إنو حقيجي أحمد نور سيادو أهقوفكي لجوغي مرحوم كاقيريو دي حيلي وو فالكو دعاييي وحان تاقني ماشي بوبن كدعاييي بس si kastaba ha ahaatee marxuumkani geeriyooday ayaa noqonaya marxuumkii saddexaad ee isbuucan dhexdiisa lagu dilo qaybo ka mid ah gobollada dalkani Koonfur Afrika halka marxuumka saddexaad ee geeriyoodayna lagu dilay magaalada Pittsburgh ee gobolka Libombo xilli uu ku sugnaa goobtiisa ganacsi halka labada kalena xilli boobaad u xoogan uu ka soconayay iguna lagu kala dilay magaalooyinka Port Elizabeth iyo magaalada Johannesburg maxamed xasan ibraahin madka tv ga caalamiga ee somali channel Koonfur Afrika